أنا حقا كاد لا موكت عدنا متاقيري فرحية نمبي او باهان تحي أنا قم بدهين كاسي كان هو أخري ليكو منك فرحية والله هو دراما كوين أنا والله يا موكتاق وحا أتشي دي سنة كستي دو قفل دقال لم يسأر كموكتاق فرحية قردران أوكي شو قم حالو قدي دي مريس مالان بدهين منو إيماني سين ميا ألو قده ميا هذا عبد الرحمن محاد وتاجر تابيك وهاي ستة أنا وحيس تاجر وحي إيه مقرني محاشو قلوا قدي ذم حس مي مسمعنا بهذا كور عاي ميو عاي ضي حوح عيني يقول لي ما أركني بدينا إب ماها ودهاي بد يس that's the fact that's the fact because citizenship نينك لقي صورت مذا كل شيء جاي أنو رسم على عقدة دكون عب قول مرة إذا شيء مكتئ كلمة اللي هي ورير قصص موسو تاجي ورير very sensitive why sensitive ده why كفتر مية قانان وحب مية قانان رأي جاي مدي من كرتيد If you say something, well, who do you think you are? Okay, haddu dhahay badan ii maahan suqof bin aadana ma ahan oo ra'yi ma laha miya ra'yi u haysta mugtay qof kasto oo bin aadana ra'yigiisa diibanaayo ba macnaheedu ma aha ma taqaana haddu qofku ra'yigiisa diibto inuu naceeb ku qabo everyone has opinion ستن كلام متقانا بدنك I don't think إن الشعب كتير باتضو الشعب كم ما هاد باتضو بحوية متقانا ش باتضو الشعب كم ما هاد باتضو بحوية دول الدواي بوح إيجا يبي مكوش يجا أضياش أدور الدفرية وأضيال النوع كلا إنا يرو ذلك رتام إنا يرو مسؤول إيو ذي حدا النور شيم حد كان في علتميسين وحدتك سوعلني انك مدد بحمريسين شعبك امليسين ميا شعبك ما هو والله وددك وحشده ودولده شعبك ما هن ودولده سو ان دولده حليا مكو شيغا اودياشا سيتو مخي كلا فيعلتميان ان يرو دلي كره ايو ان يرو دلي كرتا ايو وحن باد او تري ايو اعوذ بالله تنقل ضيح دول مشادي لو ديدي او لا دهر غيسو كوما قبنيسين خلو اوينايي سغل فكيس مسكا امس ونيروبي آذو تنزانيا آذو وحانكو داي حمر شوكا كاقب صدو دولار بو ربا عيدة ووالي عصب مبا اوين مو اوين بلاكي محولا قيلنا يا دمسكا عمسو هدي لقودا هاي مسوكا ليسي ودن كايك متقانا تيسكا عمس او وحانكو داي واحد آد داي شاك حمر متكو قبصو نيروبي متكو قبصو ميان حسو ما دبي آدم متكو قبصو ها هدا ما إساقا عليه مركا thank you أباي معانتو بدا وحي كده حيسا مالي وداني كده حيسا مفينتي وقف كستانا أوبينيين كيسا كشيغان كرا مفينتين آذير أنا وايدين ليا متقان هرتدك سميلان دي ودن نوع كلام waxaad rabtaa inaad konfur aadaan oo waxaan ku dhahay waxaad rabtaa inaad ka sameeyaan oo qofidin la hadlin oo passport ka qaadataan oo calankaas ku dadadaan xagga markaad u noqotaan wajiga kala leedihiin boqol wajiga leeyal baatiin mugtay xamar markaad joogtaan dadkaan ay tumta qana idinka wanaag tusiyeen because dadkaan idin meesan iman inventi haddii xadal nusha mutaqaad idinka waateen mugtay madam idinku waateen mutaqaana hadii loo diido tagayna oo mudaharaadaan baa heedo dhahdeen ninka taa anaga dalbane odayaashii leen uma heesay horta dadka Soomaaliland jooga horta bilaa dhigma tiidin walaalayaalo odayga oo mutaqaana fanaanka aad adiga dalbati ku diidaaya oo ku dhahay ma aragtay maxan dhada ma iimaanaayo oo xaflad shub ciidad ma qabsanaayo in adigu maxan dhada u dabaal dagtido adigu u wacatid way mugtay maxaa oday baas u dhigisinaysa warkiis balaayay idin aragtay odaygaasi tumxu ku ogyahay
adiga noo kaale ku weynay anuu xalay dadku aniga i dhahay kaale wadankii adiga baa kasoo hortiisan waxa kasoo doona xabiibi dhar ciideed ii gad qurxe luqeygimo khaatumo ayuu tagayaa laakiin mutay kara khaatumo mutay kara mutay kara ii sheeg khaatumo isteed ma aadi karaa ta khaatumo isteed ii butlan ma aado muxuu looynaya anuu hadii lay diidi lahaa mataqana meeshaan خاتم استيدي سو وحن آذي لها إيشك بطلان ما شرتين كابل عاقه استي انتي تشوكتا أبا ما حسوس تماشان شوقي دعا ذا يقصو درتو مكدو مير بضانت dar ciideed ii gad waa kuu sheegay luuqeyga kaaleya ku dhahay ma fahantay ducada haligu soo dara tobanka dambeer badan taani ducada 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 haligu soo daro soonki may walaa soo mikir waa shal waa soo mikir waa maata waa soo mikir shalay madaxay xunnay xalay markaas xorta u kacayn calooshay ululeysaa soo kacay kabacdina waa iska dhaafay soonki because dehydration ay ugu dhacay ma fahantay dehydration ay ugu dhacay 3 days ma kaadanin 3 fucking days ma kaadanin So I'm not gonna kill myself. قاون هالمر رير بطلان حتى ويقوصن أربعان وذاكو قوصتا وذاكو قوصتا كدهي maalin looda waxa u jeeday xaflad meel laga qabtay oo maali ay lahaayeen u jeeday mugtay waxa saarnay meesha oh my god 180 calan wala yaabe dar ciideed ii gad binti waa ku sheegay luqey kale ku dhahay war badanida war jecelida oreer maanta waa markii afraadan ku sheegay ku balan gareen marka dambe soomaaliya way kala go'day saasaa u fiicanba haddii oo mataqaanaa lagu heshiin waayo ma aragtaa wadan haddii lagu heshiin waayo I love you too baby wadan haddii lagu heshiin waayo qof kasta qabiilkiisa ha goosto magaaladiisa ha xirto intii laga xoog badan yahayna ha la iska haysto qof kasta qofku gumaysan karana ha gumaysto waxanaga gala anaga ma anaga ku nool anaga ma anaga wadanka ku nool warwarka anigii qaar kaloo kale anigii qaar kaloo kale warwarna kuma hayso mugtay wada heshiin weyseen maho nabad wad ku heshiin weyseen kala goosta qof kasta ay wadankiisii magaaladiisii qabiilkiisa calan hoo samaysto ha xirto mafahantay albaabadiisa ha xirto wixii la gumaysan karan ha la gumaysto shaqadeenna maha mafahantay intii israacdana hayso ogolaato sax because war heshiiyay war heshiiyay war adduunki waa idinka tegay war adduunki waa idinka tegay war heshiiya war dadkiinni waa dhammaadeen war heshiiya laydinku kari laayay war dadkiinni gaajaalaysay ma ogtiidin abaarta ugu badan inay ka dhacdo waddanka ay xoolihii dhammaadeen oy dadkii dhammaadeen oy meel kasta qalalsan tahay tas ma ogtiidin wax ka hadlaya weliga ma aragtay ma jirto because dadkaan ay isku manxayaan fahanti soo haddii qabiil isku mataqaanaa isku xiri karaan oo ismaamuli karaan dee ha ismaamulaan queen you're beautiful thank you habibti thank you your skin is nice thank you babes thank you nin sidee lacag looga qaadaa yaana ku dambaajin walaalay iga tag Ethiopia iska ilaaliyo waxaa u jeeday mataqaanaa naag bashal waxay soo gelisay hees TikTok kabacdina waxaa jirta hees oo yemeniyiintu leeyihiin oo maxaan dhahdaa heesas yemeniyiintu leeyihiin waxaa jira hey how you doing good how are you I'm doing great We're trying to add another person in here if you're trying to do a battle.
Okay. What do you mean by that? I'm just talking to the people, not you. I got you, got you, got you. Guys, محاو حكوا ودي نعم. صلي بقى نبقى. نعم حكوا دانا لو حسيتو. ورك ما إيش كتير ناس كسر نادان شخص هذا ما هي. So أنا أذك إذن كإذن شكينا يا مين. Are they talking to me? Or are they talking to each other? That's crazy. I see. Ah, that's OD. Let me mute this girl. Well, love you, love you. Well, love you, love you. كل هذا بوحد ماما بس كومن كينو مو شيء ذي مكتئ. I can't see your comments guys. No, دتشي أنا شاكة. يا قوس كسرنا إذا شاكة أنا دم لهم. واحد يك شاكيني بلك واحد ماما. دت كانوا ما أنت إيسو خرائم متقانة. دت كان إسكدتشي. ده أنا محب يقوس مير متقانة. ما دتشين كره إجرا ماذا. Yeah, hesi yaman taka shekine moho. Sah, thank you. Hesi yaman taka shekine. So this is what happened. Anigo oo kamanka matakana socda oo kamanka iska fiirsanaya oo waxa kor kamanka aqrinaya gabadh waxay xirantahay marka calankii oo maali xirantahay iyo dadkii oo waxay xirantahay ii sheeg dharkii oo askartay xirantahay kamankan fiiriyay kamanka marka fiiriyay calankii Ethiopia ka buuxa calanka Ethiopia ka buuxa soo qara iyo soo diray dad oo maaliya soo diray naaga oo maaliya waxa marka naaga waxay dhahaysaa mataqaana marka gabadha waxay kamanka soo qortay dhahday 77 Ethiopian kuma hilmaami karaan ma fahantay sayar ku gudana marka waxa fiiriyay kamanka fiiriyay maalida Ethiopia deganeed oo dhanba waxaan ku gabadha la caynooya soo hadda haduu dagaal maali ka dhacay mataqaana haduu dagaal ka dhacay maali oo maxan dhada ay dhacaan in Ethiopian ki maali ay islaayaan dadka oo maalida Ethiopia deganeey ma waxay raacayaan